waxaa muddooyinkii u dambeeyey is soo taryay khilaafka horta leh ka taagan maamulka golaha deegaanka degmada Burco. Waxaa saaka warbaahintu hor yimi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyagoo sheegay in maayirka magaalada Burco uu ku takrifalayo awooddii guddoomiyenimo ee golahaasi uu doortay, waana siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in haba yaraatee saxiixii uu ka joojiyey maayirka degmada Burco maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaana yidhaahdeen lansanaha uu maanta qabsanayay kalfadhigiisii afraad, saasi darteedna runtii halkan waxaa jooga lix xildhibaan oo ka mid ah toddoba xildhibaan oo golaha ka soo kacay sababo la xidhiidha xirjabin iyo awood maroorsi iyo runtii ku takrifal awooddii iyo hantidii dowladda hoose. Saasi darteed waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir inuu akhriyo qodobada aanu runtii ka dacwoonay kuna eedaynay duqa degmada Burco. Marka waxaad ku soo dhawaanaysaa Maxamuud, halkan shacabka iyo Soomaaliland dowladdeeda iyo gobolka intaba aad u caddayso cabashada, eedaynta iyo runtii kalfadhiga la hakiyey sababtii loo hakiyey. Halkan waa aragtaan waxaan ku tubanahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco, toddoba xildhibaan oo ka mid ah. waxaanan maanta loo ballansanaa sidaa xildhibaanka hore u sheegay kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Burco. Haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kalfadhigii aanu u ballansanayn maanta waanu hakinay. waxaanan ku hakinay sharci jebin aanu ka tirsanayno fulinta, waayo fulinta annagaa dooranay sharci dejintii degmada aanu nahay. maadaama sharciga aanu dejino aanu xaq u leenahay inaanu ku dabagalno wixii ka fulay iyo wixii aanan ogeyn ee lagu darsaday, waxaanu ku darsanay qodob la yidhaahdo la xisaabta. ilaa iyo la xisaabtankaasi yimaadana in aan qodobkaas kalfadhigaasi inaanu furmin oo laga wada hadlin baanu ku talagalay. waxaanu soo eedaynay duqa magaalada degmada, waxaanu ku eedaynay sharci jebin ay ka kow tahay qaadasho dayn hafamilyan aan golaha ansixin laislana ogeyn. sanadka waxaanu ballansanayn 2022-ka wixii daynaha aanu qaadanayno iyo wixii aanu iibsanaynaba in aanu ku talagalkayaga iyo kalfadhigaygii horeba waxaanu ku ansixinay in aanu 2022-ka wax ka horeeya aanan dayn qaadan. dayntaas oo aan nalagala tashan ayaa la qaatay. qodobka labaad, dayntii la qaatay sifo sharci darro ah oo aan nagala tashan aan cid waxba naga ogeysiin haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa lagu fuliyey. qaabka loo fuliyeyna waa qaab sharci darro ah oo aan golaha waxba ka ogeyn. ta saddexaad, waxaa la xiray jidad magaalada ka mid ah oo la habaystay, jidadkaasna maanaan ku talagelin inaanu magaalada annagu jidad ka xidhno, inaanu jidad u furro oo u shaqayno ayaa arrinkayagu ahaa, iskuna ogeyn. laakiin in magaalada jidadkeeda la habaysto la xidho qeyral sharci kumaanaan talagelin, wax nagu cusubna way noqotay. awood maroorsi ayaanu maayarka ama duqa magaalada ku eedaynayna, waayo annagu xildhibaanadii ah shuruucdii aanu dejinay sideeda looma fulin. cidii nagalama tashan, fadhiyadii guddiyada joogtada ah lama qaban, iskuma xidhna golaha deegaanka ee degmada Burco iyo maayarka ama duqa magaaladu, wax wada tashiya oo ka dhexeeyaana ma jiro. qodobka labaad, qodobka toddobaad, guddoomiye ku-xigeenka oo ka mid ahaa guddidii fulinta ee aanu dooranay duqa iyo duq ku-xigeenka, saxiixyadiisi baa la kansala isaga oo ka maqnaa guddoomiyo magaalada, ayuu mulkiyada ama ardiyada ka mida saxeexay. saxiixii maayar ku-xigeenka dib baa loo kansala, taasina waxay noqonaysaa awood maroorsi. intaas oo qodob oo awood maroorsi iyo sharci jebin ah ayaanu ku eedaynaynaa. waxaanu nahay qodobka xogtii dowladda hoose loogu talagalay in aanay dabada uga bixin dhallinyaro aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda
يدد كيلو إجمالي حل دبانا دا أهامدنا أيا دبقل كسميي شغاله دولة دهوسي حق بدن ودولة دهوسي مسؤولين تكا مسؤول هيدنا تبدا أيو بحدي تاسينا وحقلوه يسلوغا ماها مركا وحا آنو مانتا يدين شيئنا قولا دينا صحافة دا كالفرد يجي إنو ساكو باغدي إلا يلا حساب تنكاس يشرعي كسو دباليستا آنو مريننا aan wax kal fadhiyo hono furmaya jirin dhamaantina waa salaamantihiin walu geeyna bara saabka wasaaradda arrimaha gudaha la magaraysa la xiriireena procedure ba jira marka la eedeeyo gudi iyo maayir loo maro marka amka su'aalaha xidbanada halkii diga jawaabayaan ma jirto shacabku waxaanu sheegaynaa anagu waxaanu idin ka wakiilahay inaanu hantida iyo nidaamka idin ilaalino taas aanu noo doorteen سيادي لغو شغين وهذا سي لغو شغين لها بلغو صوتها بالايا وعبد عبد الله محمد تلفزيون كعالمي ستار هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان